اللهو نحرستي وحا حبالها كويا لدولاد كبرية مقالة ده هرقيسة اسقران لوغو سميه تليه كوحيقين كي عيدة مدى بوليس كي قبل كسول بدل حسن اسماعيل يو الالكي ومالنتي شريطو لكو غيريودي شل بابورو كدعي مقالة ده هرقيسة وحانا اسكاسي كسو قيب قلي قدوميا حسبك معارض كي وداني مدان عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو مدح رقمي سراكيل كترسن عيدة مدى بوليس كا إنا لله وإنا إليه الراجعون كل نفس ذائقة الموت وأنا شوقنا أسكي تلي بدل حسن إسماعيل يا ولالكي محمود حسن إسماعيل وحن إلهي وقبر ينا إنه دم بداف سيو إلهي هو دم بداف إلهي نحريسي سا حسيو إلهي كانت شنت الفردوسي هاجيو وأنا كنت حسيدين حاسسكي يا عروره أي كتاجين يا دماغويسكي iyo qaranka Soomaaliland iyo ciidamadii ay ka tirsanaayeen bedelsa laga sheegay taariikhdiisa dhalinyaradii wadanka soo halgantay buu ahaa sodonkii sanadood ee jirtay Soomaalilandna wuu shaqeynayay oo tacabkiisii iyo xoogiisii wuu shaqeynayay Ilaahay ha u naxariisto waxa ka soo shilal badan ba dhacay maalmahan oo gaadiidku geystay dhamaan dadkii ku dhintay shilalkaas هذا يتحدين على سلح لي هذا يتحدين على برعبة يجينا إلهي وحنا نقبر ينا إن إلهي من حريسته وحنا معاو جريد يشجعنا تلي بدل حسن خيل يو ولاك يو أهم محمد حسن إلهي وحنا نقبر إن حريسي تناين إلهي جيو سمري يا إيمان الله نقصيو قويس كيو كبر حنا وحنا لان هاي إلهي سيغني عاو الخير قبها وجو بدلو وجرين حدين لي يجنا جرين حدين دمانتين نقول تمدوي قرن كسومالان ودما إنه كتحسيه دينا نتحسده غيري ده كنت من بدل حسن إسماعيل يا محمود حسن إسماعيل إلى هنا حريت سماك ورابيو رجع قرن كوسو شقيي ووسو هالجمي وهل كان كسو قيب قاتي قرن كوسو شقيي بهاي المال تودي به هودين إلى هاي هون حريستو إلى هاي هون حريستو ولا لكن بدل إلى هاي وحنو قبري إنه إنه كان دي فردو سقييو رنتي وحي وهابا يعني هذا وحويان يعني وكتجي إلهي وحن أبرينا وين أوي ديننا رنتي إن وإلهي جنادة فردوس قليو مشاهد بوها سقي ولالك إلهي نحرس الله سير لما ميت لما تي إلهي ونحرسته بدل وحها مشاهد هالجماعة ورنتي كدور لبوها وقت جه هالجنكة مدد أربعة نسخة إذا هاي نون هالجنكة أدوجو نكسب بوها أنتي تنبيني أنا بضاي أنتي أنا مكك قبل قعدت بوها إمكنا سركال بليس كابوها سكولات بانو هين حافظ بانو كوتر دلنا إلهي نحرس الله سير وحها نعدالية wuxuu ahaa nin aan cadaalad ag fadhiisanin si kastay u qaraadhay ilaahay naxariis sanasiyo oo jannada firdowsa ka waraabiyo ilaahay ha u naxariisto ninkaas wuxuu ahaa mujaahidiintii u soo dagaalamay dalka markii dambana wuxuu ahaa raggii u horreeyay ee booliska la qoray ee nabadgelyada dalka aad uga soo shaqeeyay xilal badan buu soo qabtay taliya saldhigyo soo noqday taliya qayb xigeen buu soo noqday howlgelin buu soo noqday imika wuxuu ahaa taliya xigeenka qaybta sool ilaahayna xariis jannaha siiyo maanta waxaan joognaa laba nin oo walaal ah bedel xasan ismaaciil iyo walaalkii ilaahayna xariis jannaha ha ka waraabiyo ehelkiisii nasamari iyo iimaan iyo ubadkiisa ha ka siiyo ciidanka biliisku ka baxayna samari iyo iimaan allah ha ka siiyo wuxuu ahaa nin mujaahida soo halgamay halgankii ku soo halgamay maantana halgan kale galay oo halgankii nabadgelyada wadanka ah in badan ka soo shaqeeyey howlo adagna ka soo galay wuxuu ahaa nin hal adag ninku aan qaadasho leh nin aan habarshada aqoon wuxuu ahaa nin qaalib ku ah halbuulayaasha beeska ka mid ah tacsida waxaan u diraynaa ehelkiisii iyo qaraabadii inuu ilaahay samirye iimaan ka siiyo iyo qaranka Soomaaliland iyo ciidamada booliskaba intaba tacsiba waan ka tacsiideynaynaa bedel sidaa dee la sheegay wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa nin dee booliska in badan kusoo jiray oo soo halgamay buu ahaa nin in horiyo in dambaba aad u soo halgamay baa ilaahay waxaan u baraynaa inuu ilaahay jannatul firdaws geeyo naf kasta way geeriyoonaysaa taliye bedel waxaan markhaati ka nahay ilaahay uga erga uga nahay inuu ahaa marxuun wanaagsan oo qarankan in badan u soo shaqeeyey oo naxariis badan oo dulqaad badan halgankii dib u xoreynta kii nabadaynta iyo in badan imika qaranka u shaqeynayayba ilaahay waxaan erga uga nahay ilaahay naxariis jannaka waraabiyo waxaan halkan tacsi tiiranaya looga dirayaa maxamed xasan ismaaciil iyo walaalkii oo noocaaskiisii joogno wuxuu ahaa garab weyn oo ka baxay Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland
ninkaas wuxuu ahaa nin sharaf leh nin xagga ilaahay ku wanaagsan buu ahaa xidhiidhka ilaahay xidhiidhiyuu ahaa awaamirta ilaahay qaatuu ahaa dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin ku nool buu ahaa nin ciidamada jecel buu wiiga sheekayn jiray nin aada iyo aada ugu qiimo badan buu ahaa nin sharaf luub ahaa dhammaanta weyn waxaynu rajaynaynaa in qabriga ilaahay nuuriyo geesi dee qaranka ka baxay howlo muhiimana u soo qabtay iminkana u hayay ayuu ahaa saacaddiisii buu tegey ubadkii iyo ooridiisii iyo walaalkii doctor maxamed maxamuud xasan ismaaciil labadaba ilaahay subxaanahu watacaala jannat alfirdowsa ka waraabiyo qoyskoodin ilaahay subxaanahu watacaala samiriyey maa ka siiyo inaa ilaa weynaa la raajicuun dhammaanta waxaan ka tacsiyanaynaa bedel xasan ismaaciil iyo maxamuud xasan ismaaciil ahay nu xariisto waynaga wada baxeen walaaladeen caawa qabrigooda baynu joognaa taana waan kuwada xukubannahay halkan waxaan ka tacsiyanayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka somaliland uu ka baxay dhammaanta ilaahay sabriyey maa naga siiyo iyagana dhammaantood ilaahay qabriga ha u nuuro ismaaciil ugur xasan saab t v pc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Daraslaam Bank. Haddaba la soo deg abka PayC.